dawladda hoose ee degmada Ceyrigaabo oo muddooyinkii u dambeeyay ba dayactir ka waday runwayga diyaaradu ay ka hadaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceyrigaabo ayaa waxa uu haatan ku dhow yahay dayactirkaasi gabagabo waxna ay dawladda hoose halkaasii ku soo bandhigtay gaariga gurmadka degdega ee dabdamiska kaasi oo loogu talagalay inuu ka hawlgalo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceyrigaabo iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Ceyrigaabo garoonka diyaarada ee magaalada Ceyrigaabo waqtiyadii hore ay adeegsan jireen diyaarada kala duwan ayaa waxa muddooyinkii u dambeeyay uu ahaa mid aan shaqeynayn iyadoo aanay adeegsanayn diyaaraduhu balse haatan waxa uu muuqdaa garoonkaasi mid ay adeegsan karaan diyaarada kala duwan maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceyrigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay leedahay dayactirkan lagu sameeyay garoonkaasi dawladda hoose macdaadkii waa aragtani marka waa dabadeeda waa ka yaalan hawsha waa socota runwayga strip tirkiisi macdaadkii waa la wada keenay hawsha way socotaa intii badneyd way qabsoontay inta hadhayna waxa lagu rajo weyn yahay in la dhameystiro sidaas ay xilka weyn isaga saartay local government-ku ama dawladda hoose in madaarkii Ceyrigaabo ama madaarkii gobolka Sanaag uu shaqeeyo maanta haddii la lahaa madaarku waa less stripted ama xaalad simitaan xumo aawadeed ayaanay flightsku aanay landingka iyo takeoffka midna u samayn karin maantaba stripted-kiisii waxa weeyaan waad aragtaan maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaad degmada Ceyrigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoona madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in inta hadhay uu dhameystiro garoonkaasi waxaan joognaa Ceyrigaabo Airport garoonka dayuurada Ceyrigaabo oo muddo badan runtii aan xidhnaa waxaan rajaynaynaa inuu si degdeg ah u furmo hawshii gacantaanu ku haynaa baahidii weynaydna waanu keenay sida aragtaan macdaadkii waa ka shaqada ku jira dabdamiskiina waa ka yaalla hawl badan buu u baahan yahay haddii aanu la kulannay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waanu uga warannay waanu u sheegnay baahida garoonka waxaan rajaynaynaa inuu baahida naga dabooli doono waan ka wada hadalay waxaan ku rajo weynahay inuu wax weyn nagala qaban doono insha allahu annaguna dadeerkayagii meel fiican buu noo maraya dadweynahan waxaanu leenahay garoonkii waynu u guntanay hawshiisii waa ku jirnaa qaybi way fushay garoonku wuxuu baahan yahay wuxuu baahan yahay in la xidho wuxuu baahan yahay xafiisyada dowladda in la dhiso hawl badan buu baahan yahay waxaan rajaynayaa wixii naga cuslaado annagu aan u jaagweyno inuu madaxweynuhu noo fulin doono waxaanu halkan ka wadnaa oo indhoweedna soconayay shaqo laga wado airport-ka degmada Ceyrigaabo oo in badan dayacna hawlo badanna u baahnaa waxaa la isu xilqaamay oo la isu taagay in hawshii airport-ka sidiisii lagu soo celiyo shaqadiisiina sidaad aragtaan way socotaa meel fiicanna waa noo maraysaa inta la gabagabeynayo inta ugu dambeysana waxaanu ku tala jirnaa in la wado airport-kii Ceyrigaabo ama airport-kii gobolka Sanaag oo muddo dheer dayacnaa laakiin iminka muddo shaqo ay ku socotay maantana shaqadii ku socotay ay gabagabo tahay kulli dadaal badan baa loo soo galay waxaa la keenay dabdamiskii waxaa la hagaajiyey runwaygii iminka wax ka dhimani garoonkii ma jiraano maanta waa gabagabo haddii laha yidhaahdo baynu ugu mahadnaqaynaa waa adeegyada ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka aynu ku noolahay iyo gobolka aynu ku noolahay runtii waa dhaliil weyn aynu leenahay reer Ceyrigaabo iyo reer Sanaag ba in garoonku inaga xidhmo ama inuu naga dayacmo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba iska xil saaray iyo shacabka gacanta ka geystay ganacsato iyo shacabba gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay bare saaxiib ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankiisa bogaadiyay hawshan ay u tafaxaydatay dawladda hoose salaanka bacdi aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsannahay maanta
xaaladu airport-ku maraayo iyo maanta halku marayo oo farq weyn u dhaxayo isagoo ay shaqadii ku socoto mudana hadda ay socotay shaqadaasu haddana uu meel fiican marayo run ahaantii isagoo muddo badan xidhnaa airport-ku oo aan shaqayn maanta waxaad moodaa inuu shaqaynayo airport-ku si fiicanna uu adyaradu u soo fadhiisan karaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warhaya run ahaantii airport-ku inuu xidhnaa muddo badan ayna gaadhay baahida loo qabo waxaan umaleynayaa waxa u harsan inta harsanna inuu isu dhammaystiri doono airport-kana uu furi doono عبد الرحمن احمد السرستار تي في مجله عرقابو.